محكمة سرى إسلام بعد أيلا شيء حكم لجور ذي رئيس الوزراء هراء باكستان إمران خان يوسير كيسي أرمها دبدا شاه محمود قريشي كدي مركي هر لوغ حكومي كيس لحريرا إنسي خلدان لو معمولي سير تقرنكا هذا الكوبان أو إيسو سارتي محكمة سرى لبح منوض أو كدر سنكر سوارك محكمة سرى وحي كورا واقين إن رئيس الوزراء هراء يوسير كيسي أرمها دبدا لغو أي كيسكي أي هراء أغو حكومتي محكمة هوسي iyagoo aqbalay raacfaanka ay ka qaateen xukunada hore ugu dhacay go'aanka maxkamadda sare ayaa ku soo beegmay kadib markii bishii January ay maxkamadda hoose ay ku xukuntay labadan masuul 19 sanadood oo xadig ah kadib markii ay maxkamadda hoose ku heshay inay si cad u shaaciyeen nuxurka xogo sir ah oo diblomaasiyadeed labadan masuul ayaa ku dooday in eedaha loo soo jeediyay ay yihiin kuwa been abuur ah iyo wanjalaad siyaasadeed oo aan cadaalad ku dhisnayn inkasta oo maxkamadda sare ay go'aankan soo saartay haddana wali lama filayo in xabsiga laga sii daayo iyagoo xabsi ku jiray tan iyo bishii August ee sanadkii hore Isxaaq Cabdullaahi CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesum maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121